waxaa saaka loo ballansanaa in gobolka awda lagu soo dhaweeyo safiirka dalka Itoobiya u fadhiya Soomaaliland, Ambaasador Shamsadiin Axmed Rooble. Jaaliyadda dalka Itoobiya ee ku nool gobolka awdal ayaa waxay subaxdii hore heegan soo dhaweyn ay la ahaayeen deegaanka Garyacowl ee ku yaala duleedka magaalada Borama. Jaaliyadda ka soo jeeda dalka Itoobiya ee ku nool magaalada Borama ayaa waxay si weyn looga dareemayay qabanqaabada soo dhaweynta. Hoolka weyn ee hoteelka Reis ayaa ahaa goobta loo bineeyay in ambaasadorka lagu soo dhaweeyo, waxaana xaadir ku sii ahaa jaaliyadda dalka Itoobiya oo u badnayd haween, balse markii dambe ayaa jaaliyadda iyo dadkii soo dhaweynayaba loo sheegay in safiirku uu maanta u imanayn magaalada, isla markaana uu ka baaqday safarkii uu ku imanayay. Hadda oo sababaha keenay dib u dhaca safiirka u fadhiya dalka Itoobiya magaalada Hargeysa ee Soomaaliland, waxaana weydiinay guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Itoobiya ee gobolka awdal Axmed Nuux Jaamac oo ku magac dheer Deero, isagoona faahfaahin ka bixiyay sababaha hakiyay safarkii uu maanta ku imanayay magaalada. Safiirka dalka Itoobiya waxaana uu tilmaamay sababaha u baaqatay waxaa kowkaa ambaasador Shamsadiin Axmed oo aan rabno inaan soo dhaweyno oo ay sarkaan jaaliyadda gobolka awdal ee aan mas-uul ka ahay oo isbartaan ayaa waxaa ku yimid arrimo shaqo-awoodeed subaxa soo socda. Sida uu safiirku noo sheegay, arrimo shaqo-awoodeed ayaa dhexda uga noqday. Markaa kadib wuxuu yidhi gelinkaa horaan idinka maqnaan ayaa dhexdaan ka noqday, gelinka dambe waan imanaya. Marka waxa u sababa imaatilaan ambaasadorku imu waayey waynu sugayeen, waxaanu ugu sugayeen baa bartii hudheelka ee shirku ka dhacay hoolku nagu sugayeen. Waxay dhagaha u taageen inaan u yeedhno nilaa uu soo dhaweeya soo baxa. Marka maadaama uu soo dhaweeyo xogtaan annagaan u yeedhinay, heegan baynu ahay ilaa shalay ilaa maanta. Si wanaagsanna booliiska waa loo soo diray, maamulka si wanaagsan buu loo shaqeyn karaa. Sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda ee dalka Itoobiya ee gobolka awdal waxaan weydiinay ujeedada iyo socdaalka safiirku uu ku imanayay magaalada Borama iyo waxyaabaha ay ka wada hadlayeen safiirka iyo jaaliyadda dalka Itoobiya ee gobolka awdal. Kulli ambaasadeerku sidaad ogtiin uu cusub yahay, ambaasador cusub weeyaan, kii horemaa waa la bedelay. Qof kastoo cusubna kulli dadkiisa ambaasadeerka soo cusub inuu dadkiisa soo arko soo barto oo soo wareysto waa waajib. Community-guna way u baahnaayeen Itoobiyaankii ee ambaasadorkooda arkaan ay la sheekaystaan, aad bay uga oomanaayeen, muddo bay sugayeen, way u baahnaayeen. Axmed Nuux Jaamac oo ku magac dheer Deero, guddoomiyaha jaaliyadda dalka Itoobiya ee gobolka awdal, waxaan weydiinay su'aal u dhignay sida tan xilliga safiirka ay la ballameen oo aad u dhaweey, taasina ma keeni kartaa in safiirku uu ka baaqdo safarkii uu ka iman lahaa magaalada? Waxaana uu ku jawaabay xilliga ambaasadorku ballan cad baan ku kala nimid 18 horteed baan san horeba u sheegay magaranaysa aan ugu tagnay guddideedii maamulka jaaliyaddu, aniga iyo guddideediiba aan ambaasadorku ugu tagnay xafiiskiisa, aan soo baranay, ku soo wada sheekaysanay. Muddadan maantaana bisha lixdeedana aan qabsanay ballankaygu ahaa. Ka waran xidhiidhka hadda Itoobiya Soomaaliland u dhexeeya? Itoobiya xidhiidhka u dhexeeya aad buu sii ficaanayaa marmarka dambeysa. Waa ka mid xubinuhu maalinta lii saad aragteen ba Mustafa Cagtar mar labaad sheegay inuu xidhiidhku kasii wanaagsanaan doono intuu maanta joogo, inuu kasii wanaagsanaan doono. Waa ka mid xubinuhu Cagtar ba sheegay. Waa Cimraan Xuseen Aadan, muqbaayaha telefishanka caalamiga ee Star TV, magaalada Borama.